dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay ku dhawaaqday in la gudagali doono hannaanka doorashooyinka dalka markay halkaasii joogtana wili waxa aan go'aan heshiis ah aan laga gaarin xaaladda doorashooyinka waddanka oo dhinacyo kala duwan oo doorashadu ay qusayso sida Puntland iyo Jubaland iyo saamilayda kale ee siyaasadeed ayaa ka qaylinaya arrinta doorashada oo wili waa ay taagan tahay khilaafka dhanka doorashooyinka. Haddaba, haddii doorasho ay dowladda Soomaaliya ka qabato meelaha qaar ee dalka ama goobaha qaar ee la qorsheeyay, maxaa ka imaan kara dhinaca amniga mar haddii lagu jiro xaalad doorasho? Dadkana ay wili hubkii haystaan oo muddo dhowr iyo 30 sanadood ah Soomaalida ay ahayd kuwo hubaysan oo isdilayay, maxaa ka imaan kara nabadgelyo ahaan ama nabadgelyo darro xaaladda la xiriirta doorashada haddii hal dhinac ay noqoto oo aan loo wada dhammaanin oo wadar ogol ay noqon weyso sida la yiraahdo arrinta doorashada? Arrimahaasi waxaa inala falanqeynaya Ismaaciil Cismaan oo ka faallooda arrimaha amniga, horena u soo noqday tali ku-xigeenkii hore ee nabadsugidda waddanka Mareykanka magaaladiisa Ohio ayuu qadka Skype-ka si toosa ugu jira taliye Ismaaciil. Waan ku soo dhaweynayaa, maxaa ka imaan kara haddii doorasho hal dhinaca waddanka ay ka qabsoonto amni ahaan? Ismaaciil Cismaan. Cabdicaziz, waa ku salaamay adigii dhammaan daawadayaasha Universal TV. Sideedaba marka aad fiiriso adduunweynaha, hadday ahaan lahayd waddamada hore u maray iyo hadday ahaan lahayd waddamada maaragtay aan hore u marin ee loo badiyo qaaradda Afrika, dagaal sokeysiisa wuxuu ka dhashaa doorashooyinka. Doorashooyinka haddaanay ahayn doorasho wadar ogol ah oo aan heshiis lagu ahayn tartamayaasha ee dadka markaas daraynaya inay isku soo taaga xilka madaxweynaha iyo dowladda markaas jirta ee rabta inay gasho doorashada gasho, haddaanay heshiis ku ahayn nidaamka doorashada oo uusan nidaamku ahayn mid daah furan, isla markaasna dadka dhadhaadinaya ama garwadeenka ka ah guddiga doorashooyinka loo yaqaanana aanay ahayn dad u dhexeeya oo u kala garmaqi kara labada dhinac, sideeda waxaa ka dhasha qalalaaso siyaasadeed, waxaana inta badan ka dhasha dagaal sokeeye. Marka doorashada waa inay noqotaa doorasho maaragtay wadar ogol ah oo saamilayda siyaasadda iyo musharaxiinta iyo dowladda iyo maxaan ku dhaha dowlad goboleedyadaba ay maaragtay lagu galo doorasho, lagu galo maaragtay nidaam heshiis lagu yahay. Marka haddii taa la waayo, beddelkeeda waxaa dhici doona rabshado aana laga fiirsan. Wayahay, dabcan amniga ayaad muddo kasoo shaqaysay, weli qabiir dhinaca amniga ayaa tahay. Doorashadii hore ee u dambeysay waddanka waad joogtay, sidee bay ahayd sida loola falgalay amniga? Maxaase amni darro keen kara, maxaase amni keeni kara oo aad noo sheegi kartaa? Doorashadii hore 2016 muddo ay ka harsan tahay 8 bilood ayaa madaxweynaha markaas joogay Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sameeyey guddiga amniga doorashooyinka oo ay xubno ka ahaayeen maxaan ku yidhahdaa talihii booliiska markaas joogay Maxamed Sheekh, anigoo markaa ka socday hay-adda nabadsugidda maxaan ku yidhahdaa iyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Allah u naxariisto, markaas uu ka socday Jeneraal Cali Baashi. Marka guddiga annagoo saddexdeenaas ayaa waxaana hoos imaanaya guddi kaleeto oo ah guddi farsamo. Marka waxaan sameynay wax la yiraahdo labo Muqdisho Stabilization Plan oo ah qaabkii loo dejin lahaa magaalada Muqdisho iyo election security waxaan loo yaqaano ama maaragtay amniga doorashooyinka. Marka ma aha wax fudud, ma aha amniga sidiisa sugidiisa, adoo weliba mala daalaa dhacaayo oo dagaal kula jira kooxaha xag jirka ee Al-Shabaab oo maaragtay meel walba magaalada ka mid ah ka geysan kara maaragtay dilal qorshaysan ama qarxay ka geysan kara. Marka wax fudud ma aha. Marka taasaa noo saamaxday in magaalada Muqdisho 8 bilood ee ugu dambeysay ay 3 qarax kaliya ka dhacaan maaragtay dilalka qorshaysan ay aada u yaraadeen, waxaana taas beddelkeeda maaragtay noo suurta gashay labo oo objective waaweyn oo laga lahaa sugidda amnigaas, taasoo ahayd marka hore in maaragtay si nabad ah ay ku dhacdo bishii September 2016 shirkii madaxweynayaasha IGAD oo Muqdisho ka dhacay markii ugu horeysay, iyo doorashadii oo maaragtay ka socotay gobollada waqooyi iyo baraadiriga oo Muqdisho ka socotay, taasoo aan sii wadnay ilaa aan ka gaarsiinay dalka bishii Febraayo 8-deedii 2017 inay doorasho xasiloon oo nabada ay ka dhacdo, dadkana si nabada ay maaragtay u damaashaadaan markii uu xilka la wareegay madaxweynaha hadda jooga ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Dabcan markaan isbarbardhig ku sameyno doorashadii hore iyo doorashadan, farqiyo kala duwan ayaa u dhexeeya marka loo eego goobaha doorashada lagu galayo oo hadda ka badan sidii hore. Haddii ay dhacdo doorashada in lagu heshiiyo oo ay waqtigeeda ku qabsoonto, maxaa loo baahan yahay marka doorasho la qabanayo
amniga xaggeed ciidanka maxaa looga baahan yahay dadka ka qaybgalaya doorashada maxaa looga baahan yahay waajibaad noocee ah oo dhinaca amniga ah ayaa saaran dowladda markaasi qabanaysa doorashada iyo dadka ka qaybgalaya sideedaba waxaa muhiim ah in la ogaado marka hore sideedaba amniga iskama yimaada amniga waxa uu u baahan yahay siyaasad degan marka siyaasadda ay degan tahay heshiis lagu yahay islamarkaasna nidaamka doorashada lagu galaayo uu yahay mid daah furan oo aan laga dhex arkaynin musuqmaasuq iyo ku shubasho waxaa fududaanaysa sugidda amniga marka sideedaba horta taas waa muhiim in la ogaado sababtoo ah sidiisaba amniga waxaa lafdhabar u ah broceska markaa siyaasadda ay ku socoto haddii ay tahay siyaasadda mid qalqalsan mid maaragtay dana gaara laga leeyahay mid la rabo in wax lagu boobo taas waxay maaragtay caqabad ku noqonaysaa sugidda amniga sababtoo ah dadkii ayaa laba u kala jabaayo qaar saluugsan sida waxay ku socdaan iyo qaar taageersan sida waxay ku socdaan marka sideedaba siyaasadda waa inay noqotaa mid degan nidaamka doorashadan uu ahaadaa mid wadar ogol ah guddiyada doorashooyinka heer dowlad goboleed iyo heer federaalna ay ahaadaan guddiyo laysla wada ogyahay islamarkaasna garwadeyn ka noqon kara nidaamka markaas doorashada lagu galaayo iyagoo ka fogaanayo wixii eex ah iyagoo ka fogaanayo inay nin u garab maaragtay garab siiyaan islamarkaasna hanta quluubta shacabka iyo quluubta maaragtay musharaxiinta xildhibaanada iyo kuwa madaxweynaha labadaba marka taasaa sideedaba saldhig u ah in la helo siyaasad degan oo amni oo ay doorasho ku dhacdo waa gartay hadda dadka qaar waxay ka walaacsan yihiin ciidamada dowladdu ay u dirto gobollada qaar xilliga oo doorashada waqtiga uu jiro ama waqtiga doorashada lagu guda jiro maxaa ka imaan kara ciidamo deegaan aysan joogi jirin haddii la geeyo kuwii hore u joogi jirayna sidooda ay usii joogaan maxaa loo baahan yahay mas-uuliyad intee la-eg ayaa loo baahan yahay haddii tallaabooyinka noocaas oo kale ah loo baahdaba in la qaado madaxweynaha hadda talada haya iyo golihiisa wasiirada iyo ra-iisul wasaarihiisaba waxaad moodaa in ay dalka dib u celinayaan ciidankan lagu daabulaayo jubbaland gaar ahaan gobolka gedo iyo kuwan la geynaayo magaalada beledweyne kolley anigoo ka shaqsi ahaan waxaan aaminsanahay inaanan lagala kulmi doonin wax dhexalgal ah sababtoo ah doorasho sideedaba waxay u baahan tahay siyaasad degan siyaasaddaas degan haddii la helo doorasho degan ayaa dhacaysa haddiise siyaasadda ay noqoto mid isku dhex yaacsan waxaa imaanayso amni isku dhex yaaca imaanaysa hadda waxaan arkaynay shalay iyo daraad ciidamo ka tirsan xoogga dalka soomaaliyeed oo kusoo bandhigay gawaari dagaal iyo hub far badan waqooyiga magaalada muqdisho oo leh waxaan diidanahay doorasho lagu shubanayo ama doorasho aan wadar ogol ahayn waxaad u jeedaa marka horeba inay bilaabatay maaragtay qaab aad mooddo in amniga faraha uu kasii baxayo haddii doorashadan ra-iisul wasaare rooble uu ku dhawaaqay dalka ay ka dhacayso iyo saddexda dowlad goboleed maaragtay taageersan xukuumadda hadda jirta waxaan shaki ku jirin in uu qalalaasi siyaasadeed iyo amni xumo ay imaanayso taasoo keeni karta xataa inuu dagaalka dib ugu laabto dalka dib ugu laabto dagaal sokeeya marka madaxweynaha hadda jira weli waxa uu haystaa fursad ayuu haystaa waxaa loo baahan yahay in uu asaga baxo la xaajoodo dadka diidan nidaamka wax lagu soo maaragtay la raba in wax lagu doorto kala xaajoodo waxa ay rabaanna uu ka dhagaysto asaga waxa uu rabana uu u sheego halkaasna maaragtay ay kasoo baxdo maaragtay go-aamo wadar ogol ah oo si loo helo maaragtay doorasho wadar ogol ah laakiin madaxweynaha inuu ka dhex hadlo dad kaleeto oo uu fartiimo iyo maaragtay ergel la isku diro horay iyo gadaal oo aan natiijo lahayn isagana waqtigaa kaga dhammaanaya oo 8 February waxaa ka dhiman wax ka yar 3 usbuuc dalkana dib ayuu ugu noqonayaa marka waxaa laga rabaa madaxweynaha inuu candhuuftiisa gadaal u laqo haddii uu ilaahay u kaso darajada ilaah baa bixiya doorashada si cadaalada uu ku galo haddii la doortana uu dib usoo noqdo oo lala shaqeeyo haddii laga adkaadana sidii shalay loogu dhiibay usha loogu dhiibay inuu usha isaga wareejiyo laakiin inuu dalka dagaal geliyo oo colaad uu huriyo maaha asaga mid u fiican waxaanan aaminsanahay haddii ay taas dhacdo inuu maaragtay noqon doono bartilmaameed uu noqon doono lagu soo maxkamadeeyo mustaqbalka waayahay ugu dambeyn maalmahan magaalada muqdisho waxaa kusoo kordhay qaraxyada loo dhigo baabuurta ay wataan dadka mas-uuliyiinta ama lala beegsado oo waddada dhinaceeda la dhigo miinadaas maxay tahay maxaase keeni kara xilligan oo loo baahan yahay amniga in il gaara lagu eego
waxa loo baahan yahay in la joojiyo ciidamada lagu daabulayo gobollada, oo ciidamadaas waxa loo soo tababaray oo loo keenay naftooda maaratay inay u huraan ay dalkooda ugu dhimanayan. Waxay tahay la dagaalanka kooxahan miinada dhulka dhigaya in ay shabaab la dagaalaan ka fogeeyaan magaalada Muqdisho agaarkeeda, sababtoo ah waxaan wada ognahay kooxda shabaab waxay aada ugu soo dhawaanaysaa magaalada Muqdisho, waxayna ka faa'iidaysanaysaa isqabqabsiga siyaasadeed ee ka dhexeeya Villa Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada iyo saamiyadeeda siyaasadda. Waxa intaas faa'iido ka qolada kaliya oo ka faa'iidaysa isqabqabsigan iyo siyaasaddan aan deganayn waa kooxda Al-Shabaab. Maaragtay waa in laga hortagaa ayaga, laga hortagaa siyaasaddan maaragtay dhexda la keenaa oo maaragtay siyaasad la wada leeyahay ay noqotaa. Sideedana qofka mas-uulka ah wuxuu mas-uul u yahay marka dadka asaga uu mas-uulka ka yahay ay ogol yihiin, laakiin haddii uu maaragtay dadkii asaga uu mas-uulka ka ahaa uu xukumayay uu kalsoonidoodu wuxuu ku dhumin karaa qofka markaas hogaanka haya in uu la xajeclo ay ka gasho kursiga markaas asaga uu ku fadhiyo. Kursigan shacabka iskale asagaa qofkay rabo u dooranayaan, ayagaa qofkay rabana u dhiibanayaan. Marka madaxweynaha waxaa la rabaa taas inuu ogaado. Teeda kale dimuqraad Soomaaliya waxa waaye inta badan waxaa lagu tilmaamaa wadamada farkutiriska ah ee qaaradda Afrika oo ay doorasho ka dhacdo si nabad ahna ay ku dhacdo, si nabad ahna xilka laysugu wareejiyo. Marka ma rabno inaan taariikhda madow ee maaragtay dadka lagu tilmaamo kale taliska maaragtay inaan noqono inay Soomaaliya ka dhacdaan, rabnaa doorasho sida shalay isaga loogu dhiibo ushana usha uu madaxweynaha isaga wareejiyo ama uu ku haysto haddii ay shacabku ku rabaan. Marka yaana dalka gadaal loo celinin, yaana dimuqraadiyada wax loo dhimin, yaanan maaratay dadka shacabka ee masaakiinta ah in loo turo ayay maanta mudan tahay. Aad iyo aad buu maasan yahay. Kaasina wuxuu ahaa Ismaaciil Cusmaan oo ka faallooda arrimaha amniga, horeyna usoo noqday tali ku-xigeenkii hore ee nabadsugidda Soomaaliya degana magaalada Ohio ee waddanka Mareykanka.